waxaynu ogsoonahay maalmahan ina dhaafay Hargeysa dil baa ka dhacay fool xun oo ay ku dhinteen laba marxuun oo dhalinyaro ah gacan ka xaq daran baa dishay ciidanka booliisku arinta baaritaankeeda gacanta ku haya natiijo cad noo ka soo saari doona dhawaan insha Allah Abdullaahi Kariim waxa xusuus mudan oo aan bulshada xusuusinaya waxaan filayaa kursigan maanta waxaan fadhiyaa 5 bilood oo nahay taliyaha ciidanka booliiska intii iga horeysay markaan dhaafo ururintii xogta aanu sameynay 31 dil baa dalka ka dhacay oo dilka maanta ku yahay 31 sodonkii gacan ku dhiigle ama eedaysane ee ka maanta ka horeeyay ciidanka booliisku ilaahay uu ku guuleeyo dhamaan gacanta ku dhiga kana waxaan ku rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono oo nu baxsanaynin gacan ku dhiigle iyo qof kasto dambi qaranka gala doominta inaga dhintay Allah u naxariisto cid nooga lixjecel badan ma jirto booliiska gacanta ku haya kiiska ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen iyo booliisku way ka xidhiidhsan yihiin baaritaan bay ku wada jiraan ehelkoodii waa nagu qanacsan oo way sugayaan baaritaankay sugayaan annana waa ku daba jirnaayo waa raadinaynaa kiiska baaritaankiisa booliiska gacanta ku haya waxaan arkayaa shakhsiyaad qarankan dambiyo waaweyn ka galay oo haddana booliiska caayaya oo markii lagu qaadi waayay kiiskii ay galeen ay noqotay inay maxay ahayd ay soo fadhiistaan baraha bulshada iyagoo caayay booliisku wuxuu ahayaa kiiskii ay galeen oo u yaala oo record ah oo yaala nin kasta oo qarankan dibnaabiye ka galay reportkiisa uu yaala laamaha amnigu gacanta ay ku hayaan booliisku waxa kale oo maalmahan aad looga hadlayaa ilaa shalay suldaan la xidhay oo ka soo jeeda gobolka saaxil qofku darajo kasta la ahaado dambi wuu galayaa waana la xidhayaa maxkamad baana la geenayaa hadii lagu helo dambigana deema maxkamad baa la saaraya hadii lagu weeyna waa la sii deynaya yooyoota baraha bulshada ka socda maxay ahayd la isu marinayo fariinta baraha bulshada aan sharciga ahayn nin suldaan sheeganaya intuu soo fadhiisto TV-ga wixii afkiisa ku soo dhacbo oranayo هذا الشرع ما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ما أنت هاي تاريخ تاي صدق هي لباتن كبشة الضباط لبض كوني شني لباتن إلهي مهدي وحنا كان كوقمنا يا هذا الكوبان وكسابسن أمنك دلك وحين وكسون هاي مع المهن النظافي هرجيسة دل باك دعي fool xun oo ay ku dhinteen laba marxuun oo dhalinyaro ah gacan ka xaq daran baa dishay ciidanka booliisku arinta baaritaankeeda gacanta ku haya natiijo cad noo ka soo saari doona dhawaan insha Allah Abdullaahi Kariim waxaan ku rajaynaynaa sidii horeba ciidanka booliisku ugu cadeyn jiray bulshadiisa gacan ku dhiiglaha gala fal iyo qof kasto dambi gala inaan u cadeyn doono arinta insha Allah baaritaankeedana uu socda waxaan xusuusinayaa bulshada ciidanka booliisku harow habeen wuxuu u taagan yahay sugidda amniga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa sidoo u ilaalin lahaa bulshada reer Soomaaliland waxay caan ku tahay inay la shaqeyso ciidanka booliiska oo inuu dhamaanteen booliis noqono oo inuu nabadgelyadeena hareer iska taagno waxa xusuus mudan oo aan bulshada xusuusinaya waxaan filayaa kursigan maanta waxaan fadhiyaa 5 bilood oo nahay taliyaha ciidanka booliiska intii iga horeysay markaan dhaafo ururintii xogta aanu sameynay 31 dil baa dalka ka dhacay oo dilka maanta ku yahay 31 sodonkii gacan ku dhiigle ama eedaysane ee ka maanta ka horeeyay ciidanka booliisku ilaahay uu ku guuleeyo dhamaan gacanta ku dhiga kana waxaan ku rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono oo nu baxsanaynin gacan ku dhiigle iyo qof kasto dambi qaranka ka gala waxaan arinta u xusuusinayaa bulshada in ciidankoodu kalsoonida ay ku qabaan ee ay ku seexdaan ee uu harow habeen u taagan yahay aanu hayn mid ciyaara oo la ilaabi karo in la siyaasadeeyo maaha oo siyaasad laga dayo arrimaha amnigeenu waa lama taabtaan waynu ku hurudno in la siyaasadeeyo maaha oo siyaasad la geliyo bulshada reer Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay istajiyaan oo arinta gacan ku dhiiglaha booliiska gacanta ku haya looga dambeeyo oo aan la qasin
oo aan la gelinin khalkhaliyeyn maxay ahayd la raacda caasiyo oo biliisku wax kale ku jeestay arrimo kale iyo mudaharaad uu ku jeesto ee uu shaqadiisii guto oo sidoo gacanta ugu soo dhigla ayuu ku jiraa gacan ku dhiglahaasi ay bulshadu ka warsugto waxaan tacsiyeenayaa ehelada labada marxuun iyo dhammaan bulshada reer Soomaaliland way naga wada dhinteen mas'uuliyad baa naga saaran ka booliis ahaan dheeraad ah oo ah inaanu cid dishay helo hanagu mashquulinina oo ciidanka booliisku yaanu ka mashquulin shaqadiisa iyo waajibaadkiisa waxaan leeyahay cid noogama la xajecla badna sugitaanka amniga ummadayada annaga u taagan hadhow habeen booliiska u taagan waxaan u taaganahay inaanu sugno amniga bulshada waxaan soo karnaa markay bulshadu nala shaqeyso aynu dhinac wada jeesano booliisku kaliya waxba ma qaban karo waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo arinta war ka haysa inay u soo gudbiso ciidanka booliiska dadka ka hadlaya meelaha ee arintaas siyaasadeynayana waxaan u soo jeedinaynaa inay faraha kala baxaan oo arrimaha faraha kala baxaan oo isu daayaan ee dambiilaha iyo booliiska oo looga dambeeyo waxa kale oo maalmahan aad looga hadlayaa ilaa shalay suldaan la xidhay oo ka soo jeeda gobolka Saaxil qofku darajo kasta ha ahaado dambi wuu gelayaa waana la xidhayaa maxkamad baana la geenayaa haddii lagu helo dambigana dee maxkamad baa la saaraya haddii lagu weyna waa la sii daynaya maaha wax loo mudaharaadiyo wax iyo amni loo khalkhaliyo midnaba bulshada waxaan leeyahay istajiya ka warsuga ciidanka booliiska ha loo daayo shaqadiisa ciidanka booliiska ha looga dambeeyo ha lagu kalsoonaado yaanay ina luminin nin dan leh oo maxay ahayd dan kale inuu bulshada maxay ahayd khalkhaliyo oo amnigiisna khalkhaliyo wax badan bay nagu gadaaman cadow badan baynu leenahay oo inooga faa'iideysan kara jaanisyada maxay ahayd aynu bixinayno sida darteed waxaan bulshada u soo jeedinayaa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska sidii wada shaqeyn jireen istajiyaan cidii dambi lehna waa la xidhi cidii aan dambi lahayn halkii ka bixiyo maxay ahayd in cidaan dambi lahayn cidina ku gafmayso yootanka baraha bulshada ka socda maxay ahayd la isu marinayo fariinta baraha bulshada aan sharciga ahayn nin suldaan sheeganaya intuu soo fariisto TV-ga wixii afkiisa ku soo dhacbo oranayo taada sharci maaha booliiskuna uu dul qaadan maayo sharciga la horgeynaya nin walba sharciga ina deeqa qolayna ma deeqdo dawladnimada ina deeqda taasaynu isugu nimaadna aan wada ilaashan oo hal ilaaliyo amniga hal ilaaliyo ciidanka booliisku wuxuu ku amran yahay cid kasta oo sharciga ku kifaysan sharciga la horgeeyo kaasayna wada deeqa cid aan dambi gelinna maxay ahayd booliisku dooran maayo waa ummadiisii waa dadkiisii waxa weeyaan wada shaqeyn iyo walaalnimo iyo booliisku wuxuu u shaqeeyaa ummaddu u shaqeeyaa dadka leh dadku iyaga booliiska la iyagu u shaqeynaya hadhow habeen buu taagan yahay in la aamino oo looga dambeeyo shaqada uu gacanta ku hayo ummadda u shaqeynaya weeyaan waxaan arkayaa shakhsiyaad qarankan dambiyo waaweyn ka galay oo haddana booliiska caayaya oo markii lagu qaadi waayay kiiskii ay galeen ay noqotay inay maxay ahayd ay soo fadhiistaan baraha bulshada iyagoo caayaya booliisku wuxuu ahayaa kiiskii ay galeen oo u yaala oo record ah oo yaala nin kasta oo qarankan dibnaamyo ka galay riboodkiisa u yaala laamaha amnigu gacanta ay ku hayaan booliisku waxaan leeyahay dadka media soo fadhiisanaya hadlaya adeer qof waliba wuxuu doonay iska oran maayo sharciga qabanaya sharciga inuu marayna cid kasta oo sharciga ku gafta ama baalmartana talaabo sharciga laga qaadi doonaa xuminta inaga dhintay Allah u naxariisto cid nooga lixjecel badan ma jirto booliiska gacanta ku haya kiiska ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen iyo booliisku way ka xidhiidhsan yihiin baaritaan bay ku wada jiraan ehelkoodii waa nagu qanacsan yihiin oo way sugayaan baaritaankay sugayaan annana waa ku daba jirnaayo waa raadinaynaa kiiska baaritaankiisa booliiska gacanta ku haya waxaan ku soo gabagabeynayaa dhammaanteen aan ilaashano amnigeena kaasayno dana aan gacanta isugu geyno aan cadowgeena ka ilaashano amnigeena aan ilaashano assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh